kulanti wacana wanaagsan dhegeystayaal meel kasta aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan radio Hargeysa. barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliland, isla markaasina nolosha qoyskeeda ku dabara shaqo ay ka hayso mid ka mid ah waaxaha magaalada Hargeysa ku yaalla oo ay uga timaado masaafo durugsan oo tahay halka ay xaafadeedu degan tahay. Hooyo, marka hore kusoo dhawo barnaamijka arrimaha qoyska, waxaad naga warantaa shaqadan aad haysaa, noocay tahay iyo halka aad uga timaado. Waxaa weeyaan anigu waaxdan nadiifisan ka ahay, waxaan waaxda gacan libaax ayaan ka tirsanahay oo aan deganahay. Marka aan deganahayna, macal Haaruun ayaan u soo shaqo tagaa. Nadaafisan ka ahay muddo 12 sano ah ayay waaxdaas u dhisnayd, gacan libaax bay ka go'day. Halkaasaan nadaafada aan qaabilsanahay. Marka halkaasaan kasoo lugeeyayo baliga daami dushiisa soo maraa, aad baan u soo lugeeyaa. Shaqadan aad 12 sano aad degmo kamid degmada magaalada Hargeysa ka timaado, degmo kale u tagaysid oo saas sheegtaad soo lugeyso, haddaad bas heshan aad soo raacdo, bal sida nolosha qoyskaaga uu ka fartay inta qoyskaaga ka kooban yahay? Qoyskaygu waa 12, labada waalid iyo 10 caruur, 5 aanu aan dhalay iyo 5 naanayay u hayo inantayda ka hayo weeyaan. Waxa weeyaan waaxda waan ka waayay meel markii uu horeysay, halkan baa laygu soo qoray. Markii dambena 2 jeer baa bedelkaygu yimid, 2 jeer marna bay iimay hirgelin, marna gudoomi ay diiday, marna xogay ay diiday, yidhi degmada ilaalisa iyadoo masaxaysa. Markaa sidaasaan u soo lugeeyaa. Maantan baska helana waan soo raacaa, maanta kalena waan soo lugeeyaa. Ma jirtaa shaqo kale oo ah in marka laga tago shaqadan inaad waaxdan macalin Haaruun nadiifisa ka tahay, oo kale nolosha qoyskiina 12 qof ka kooban aad ku dabartaan? Shaah yar baan kariyaa, sandwich baan ku sameeyaa, daasad shaaha baan fish yar ku karsadaa, sandwich baan ku sameeyaa. Dhaqaale waxaa iiga soo baxa 20, 30, 40, 50. Intaasan caruurta nusa saaco hoog iskuulka madrasadaha u kala siiyaa. Inta kasoo hadhana haddana adeegii baan ku soo celiyaa, adeega toddobaad ahaan soo dhigtaa, sandwich yar baan ku sameeyaa, halkaasay namadu iga caawiyaan. Faylal baan soo iibiyaa, 50 fayl, taka fayl waan ku dhex iibiyaa shicibkan ka iibsada. Aad baan noloshaydu iskaga dee qurux badantay, iskaga wanaagsanay anii caruurtaydaba. Masha Allah maamo, marka laga tago inaad waaxda nadiifiso oo maxaa la dhahaa hadana halka quraac yar subax ugu sameyso dadka kamid ah shaqaalaha, dhanka qoyska oo ah xagga xaajiga iyo fikirkiisa caawimo, dhanka qoyska ah isna dhankiisa ma shaqaystaa oo ma joogaa? Caruurta abahood uu joogaa waa askari taliya bari weeyaan, waxba kuma soo daray, yaruu mushaharba uu soo daraa, xasuma kafeeyaan, anagunba iskafeeya. Umulisa dhaktarka weyn baan berigii hore ahaan jiray, markii dabana xanaana laygeeyey, xanaanadi waan iskaga tago, caruurta habeenkii waan ka dhixi kar waayey. Waxa aan xaafadahan kaga umuliyaa umuliso dadka kale, amba garab ha galo, amba xidid ha hayo, amba jirku ha xanuunaan, duugitaan baan u sameeyaa guryo hooga dhexdiisa, talaba 100 siisa, 100 siisa, 300 siisa, 300 siisa, waan kasoo shaqaystaa. Shicibka dumarkaasa ilaahay ii barakeeyoon garabka kasoo saaraya xididka. Maasha Allah, ma la oran karaa waxa tahay hooyo ogiraan dhowr xirfadood nolosha qoyskeeda ku dabarta, bal aan kula kaftami hal habeen ka mid ah habeenadana caruurtaadu ma gaajoodan intaad nooleyd? May mana yaraysan, manay gaajoon, umulisaanahay, xididkan duuga, dadkan garabka ka saaraa. Markaa caruurta qaraxa waan u soo dhigaa, qaraxa markaan soo dhigo biyaha dhuxusha, intaa markaan u dhigo kabacdi dhanaan iskana toddobaad baan ku xisaabtamaayo. Adigaad ikraanay haddaan kugu dili karo waan kugu dilayaa. Waxaan leeyahay caruurtii maanta waxba uma haye, ikraanay dee wax iisoo da adeeg, dee ikraan baaba iga caawin karto, iisoo dayn karto inantaydiya. Hooyo, waxaad iga warataa bal intaad soo shaqaynaysay shaqooyinkan haysay, caqabad aad leedahay adigoo u shaqaynaya ama shaqadaas caqabadaasay leedahayo, marka laga tago faa'iidadeeda noo soo sheegtay, caqabado aad kala kulantaa ma jirtaa? May ilaa faqash way shaqaynayay, umulisaan ahaa, waan kalihi jiray. Markaa dhaktarka weyn baan umulisada ka bartay. Dalka markii lasoo galay, raggaan dhay jirnay, SLMT laftiida dherigaan u karin jirnay, dhaawacaan u qaadi jirnay. Kabacdi saanu SLMT iskala soconay, annagoo aan reer iyo rug iyo caruurtoona aan lahayn, baa dalka lasoo galay. Dhaktarka weynoo 3 yaalle ayaanu iska dadka dhaawaca dhay jirnay. Maya habeen qura wax dhiba ma arag,
balaayo ee dhibto iga hortimaada marag labada habeenimada daaqad yar baan leeyahay oo dadku way yaqaanaan oo daaqadaas lagu garaaca labada saddexda farta shanta hooyo heblaayay soo kac umulisan doonina marhaba wali waxaan ka shakiyay wax meelda igu softgareeya midna ma arag waa iska socdaa daadkaasana aad baad u mahadsantahay hooyo aamina maxaa la dhahdaa awlaadaada ma jiraa kuwo ka mid a oo maxaa la dhahdaa markaad waxbarashadii ama howlihii ay soo dhammaystaan iyaguna dhinacooda ka shaqaystaan mise weli way yaryar yihiin oo ma gaarin xilliga shaqada qaar baaban shaqaysanin oo nin baaba laba naagoodii keena inan yar buu mahersaday labaatanku uma buuxeen waa inankaan islahaa wuu ka kafaalo qaadan doonaa inan baa inankaa ka weyn inantaa waa la qabaa reer bay leedahay sideed caruura bay haysataa waataan shanta ka hayo marka mid baaba intuu inanii keenay yar inantii yar inanagoon waxbahayn aabihii la hadlay kuli inan buu inoo keenay aniga howlihii taalamaha buu yidhi waxaan si inantii gotonkaagibaaba lagu inantii waan la dabaasha kabacdi haddana inan kaluu ii keenay anigoo hooyadayo xanuunsanayso iska itaal daran haya waaye inantii waan u meheriyey labadii hablood waan u meheriyey labadii dumaraha gurigoogii reerkoogii dee anubaad kuwaana qoyskaygii ka mid aheen oo beeliya hanti yar baan haystaa hantidii yaraydun baan u kala jarjaray waxaana cawdan baynu ku wada fadhinaa ama ku wada ciishnaa mise waynu kala ciishnaa oo ninkiina idin midba gees jiideen maya bay yidhaahdeen hooye macaane hablahaagaasaanu kuula midnahay sidaad hablahaaga ka yeeli lahayd naga yeel marxaba baan kuula hablahaygoo kalan ka dhigo midna balaaya kama arag markaa waxaad tahay hooye saddex qoys markaas dhankaa kalena laga eega gacanta ku haysaa dee haayo markuu inankaygii aabihii diiday waxaan isidhi qalbiga ha jabin oo mooraalkaa ka xumaanaya afar jeer tahriib baan ka soo celiyey iskuulka wuu dhameeyey heer jaamacadeed markaan u helay nuniguli jaamacaddii anaa ku caawinaya oo kaa bixinaya jaamacaddii gabadh baabay noqotayba jaamacaddii gabadh bay noqotay gabadhii ayaan u guuriyey waxaan sidiina kaaga yar inamadarbaa kaftanka ka heli doonaa hooyadii waa daqun baa lagu odhan doonaa in yaroo hagbada baan u galay hagbadii baan yaradkii gabaatigii alaabtii adduunkii wixii oo dhan kaga bixiyey wallaahi saaxiibad ahayna way caawiyeen reerkan ka dhashay bay guuri inankii ma gabadh buu kuu keena haa aabi muu kugu diiday haa dee annaga ilaahayna badan dee markaa wallaahi alaabtii way iska yimaadeen ducadu way iska timid saddex qoys baan ku hayaa umulsanimadaas iyo garabkaan dadka ka saaro xididkan ka saaraa garabkan ka saaraa waan ka lahaa telefoon baan leeyahay lambar baan leeyahay kolba waa laysoo wacaa halka doctor xaawayso noo kaalaydaasa layguraa dee halkaasaan iska lugeeya shaqadan dowladda hoose imisa soo gashaa goormaanad ka baxdaa waxaan soo galaa lixda iyo barkaan soo galaa ilaa lixdan soo galaa waxaan ka baxaa labada duhurnimo labada qofkii ii yeedha waan u tagaa toddobada qofkii ii yeedha waan u tagaa inan baa ila socotay yar oon dhalay oo gashaantii oon rug iyo reertoona lahayn taasaan kaga tagaa ilaa saan wejigeega ilaa masaxaadeeda taasaan ku dhaa sii caawi sii shaqayso dee shaqsigaasa nooga soo shaqaynaya dhoweeye wax laydhaaba imaka soo baxay dumarkay dalbada waxaan ku dhaa walaal meel fog baan joogaa dhoweeye ma adeegi kartaa haabay taas oo kaxayso dhoweeyaha yaree dadka ilaahay usoo diray baan ka haystaa halkaasaan dumarka dee ka soo shaqaystaa bal aragti nuuceed ka qabtaa shaqadaadan dhinacyada badan la taabanaysa ead nolosha qoyskaaga ku dabirto aad baan ugu kalsoonahay waxa weeyaan hooyada iska caafimaad qabtaanahay iska luudaanahay waxa aan islaahdaa caruurtaad u yaanay xaafadda milixdaa u yaroo aanay u baahanin reerkaan u dhexayna ma dhex degani reerkaan ka dhashayna ma dhex degani bila aadmi kale ayaan hanti yar ku dhex leeyahay marka waxaan islaahdaan caruurtaada qoyskaaga yaanay darxumoonin yaanay caruurtaada waxbarasho la-aanin yaanay meeraysanin oonay dibjarkaa noqonin amba xabagacab darbijiibkaa noqon marka hooyay caruurtun baan ku kabaayay xitaa caawa haddaan go-ada shilin aan la soo baxaya ma jirto oon isleeyahay hasaad ilmahaga ku kabaysaa uu tal daruuriga waan ka adagahay iyo caafimaadkooga caafimaadkan ilaa xad ilaahay baaba ii siyaadiyo dhibaato maal aad ayay u mahadsan tahay maamo aamin oo kamid a hooyooyinka ka shaqeeya waaxda hoose isla markaasna de dhegeystayaashadii idin soo sheegtay shaqooyinkeedu ay aad iyo aad u badan yihiin ama xirfadaha ay ku shaqaysato ee nolosha qoyskeeda ku dabarto intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono waxaad iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo